weliga allaha ha ka qaadanin talo labadan gabdhood waa laba gabdhood arrimaha qoyskay ka hadlaan. Gabadha u horeyso waa gabar maanta dhan markaa aragtay waxay ku leedahay calaamadaha lagu garto ninkii inuu naag kula qabo, calaamadaha lagu garto ninkii inuu ku nacay, ninkaaga hadda haysan weyso waa lagu haynaa, waxyaabaha ninka lagu soo jiito, ninka sagaashanka ninkay ku digrisaa. gabadhaas iyada ah waxaa ka maqan kalsooni, sababtoo ah labada qof oo isku kalsoon oo is rabto koob shaax hadday isla cabaan iimaankay ku qabaan. adigoo maanta dhan waxaa sameynaysa hadduusan qofka isku kalsooneen iina is aaminsaneen, laba qof oo isfahantay iina ahayn, waxaasoo dhan waa hal bacaad ugu lisay. adiguna maskaxdaadii iyo aqligaagii iyo fikirkaagii wuxuu noqonayaa nin maskaxdii aad wax kale ku qaban lahayd oo shaqayn lahayd oo wax kale sameyn lahayd oo hadaf adduuni hadaf aakhira ka fikiri lahayd waxay kusoo koofsanaysaa nin maanta waxaa ku jirtaa haddaad marti yaa lagaa dhicin yaa la guursanin, maanta dhan naag adoo kala difaac ugu jirtaa. waa kalsooni darrada adduunka ugu xumayd. gabadha labaad waa gabar calafkeedii soo xumaaday ee maaragtay qadar soo qabsatay. gabadha iyada ah halkaasay soo fadhiisanaysaa, waxay kuu sheegaysaa gudaheeda waxa ku jiro iyo dhibka ay dareemayso. waxay ku leedahay nin waa saan, nin waa kan, nin waa kuus. gabadha iyada ah maxay kugu ridaysaa cabsi, waxaa ku galaya walwal, waxaa ku galaya walbahaar, waxaad leedahay raggii oo dhan baa noocaan ah. laakiin adigu waxaad ilowday gabadhaasi waa gabadhaas, adiguna waa adigu. hooyadii ku dhashay oo adduunka maanta kuugu jecel isku calaf ma tihiin. maxaad u malaysaa qof kale oo aad ka aragtay baraha bulshada? marka ha dhagaysanin labadaas tala, sababtoo ah midna waxay kugu ridaysaa kalsooni darro oo adduunkaagii iyo aqligaagii iyo maskaxdaadii waxay noqonaysaa inaad nin daba carartid. middan kalena waxay kugu ridaysaa cabsi oo ah inaad ku noolaatid walwal, ama haddaad guursan lahayd aad isdhahdid waxani waa saan, waxani waa kan, qofkan waa saan, qofkan waa kuus. ilaan qofkaas intuusan asaga qadarta arkin markii hore si wanaagsan buu u dhaqmanayay, markuu qadarta ay ku dhacdana dee adigu kula soo sheergareeyay. marka cabsi ha isgelinin, qof walba calafkiisa iyo risaaqadiisu qabaa. muhiimadu waa inaad tahay mar walba qof isku kalsoon, naftiisa wuxuu u qabanaya asaga isku qabanayo, tiisa daryeelaad u kale ku daraa. markuu qiimahaagu sareeyo qof walbaa ku respect gareynayo. Peace and love.